iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Burco laga hadal hayay inay ku soo bateen dad wax sixira isla markaasina qafaalanaya ayaa waxa habeenkii xalay magaalada Burco lagu sixiray isla markaana lagu aftuubay hooyo deeqa Cismaan inanay dhashay oo qaangaara kadib aftuubkiina la helay inantii oo cid lagu tuuray iyadoo ku jirta koomo hadaba dhacdadaas iyo sidee u dhacday iyo waliba sidii ay u ogaatay in la kaxaystay inanteedii waxa nagu warbixisay hooyo deeqa Cismaan duhurkii markii salaada duhur laga baxay ayay baxday inan bay inantu mariyo u doonato salaadkii casar markii aan waayay reerkii baan garaacay waxay dhamaanaan arag guri kale oo xaafadda yada ka mid ah baan qabtay waan soo waayay telefoonkeedi baan garaacay telefoonkeedina gurigu yaalaa wax telefoon aan ka hayaana ma jirto oo kale meel kale aan u doonana ma jirin oo dadkii aan garanayay waa soo wada dhameeyay marka maqribkii anigaan waxba ahayn oo gaarigii baafinta markaa diyaarsanaya baa laygu yidhi inantaadii oo meydaba halkan taalla saddex qof salaada maqrib baa lagu jiro iyo arkayay gabadh iyo riyo xiraynaysay iyo gabadh ilmo yar oo ay dukaanka u direntay sugaysa iyo ilmo yar gaarigu tagsi cad buu ahaa gabadh iyo nin baa saarna xagga dambaa laga tuuro xashiish baanu moodaynay bay yidhaahdeen dabeetan marka cabaar isla maqnay day qaylisay ayaa lagu soo yaacay markaas baa la garto aniga telefoon baa lay soo diray saasaan ku soo qaaday weliina iyo alaankaana sidii bay koomadii ugu jirtaa aba saddex irbadoodna way ku yaaliin oo lagu muday ka dhaafna way bixinaysa yaan lay qalanay waa lay qalayaahay qalina intaas weeyaan hadalkeeduna weli maskaxdeedu caadi maaha weli wax maskaxdeedu caadi ahoo de aan ka dhaafahayn ku hadlaysa aan fahmaya ma jirto ka dhaafun bay bixinaysa oo mar bay de hadasho markii waxay tahay anigoo soo socda labadii meel xaafadii ka soo baxay xaafadii aan ku sii socday aan weli gaadhinay sii socda ayaa nin salaamay nin buu i weydiiyey wuxuu igu dhahday gurigii hebelmee dabeetana ninkii baan anigu raacay intaa markii ay tiri way koomada dub u gashay dabeet xaggaa tagtay markii aan nina waxay tahay hooyo meeshii laygu qalay baan tigay meeshi waa ta lay qalayo bay tiri oo dabeetna ka dhaafkii bay kusoo noqotay wax war oo kale aan hayaana ma jirto marka arrinkaas maxaad u malaynaysaa arrinkaa dee dadkaa uu maaragtay aan da wadaniga ahayn unbaa loo malaynayaa dadkaasoo waa dadkaas sixirka lagu taabanayo dee dowladda de waxaan ku codsanaynaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu dadkan cadowga naga saaro sixirkan oonadka laga soo qabanayo 24 saac ee dadku dhacayaana dee in nalaga qabto dadkan aan wadaniga ahayn nalaga saaro Aamina Siciid oo iyana ku nool magaalada Burco oo Star TV la hadashay ayaa sheegtay inay aragtay dadkaasi wax sixraya oo iyada lafteeda mar ay u yimaadeen oo weysa qabo ayaa gabadh qinaa khamaar xiratay oo gaagaab xiran oo maxaa maryaha ah maxabaadka sidataayeen shadad yaro buu ku sidato qalin ayay heshay markay heshay way salaantay marka saa ay salaantay ana alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatuh aan gabadhii ka oo kar eegay ayaan sidii gabadhani waad ka ila horeysoo dee qof quraan iyo aayad ku dul saaran yihiin baa taayo ilaah baa kaa qabtay dabeedna saa markay istrii dhaafa galabka ka saar ayay gabadhu saa ii fiirsato waxay aragtay dibintaydaas casaanka ah dabadeedna horey ii dhaafto qarinkeedii waa sii deysay maradeedi waa sii deysatay waa hore u socota waxaan u sheegayaa islaamka waxaa magaalada ku jira ilaahay ha inaga qabto anigu been baan u haystay waxaan islahaa wax la iska sameynayo iyo waxna leeyahay weeyaan waxaan tagnay guryihii caruurta laga hablaa laga gaxaystay waxa weeyaan waxaan leenahay il dheer ha loo yeesho dadka ha laga dhex qabto dad taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse oo arrinka Burco ku soo badanaya ee sixirka aan wax ka weydiinay ayaa yidhi aad baan ku salaamayaa markii hore baad saxaafadda markii xiga arrintaas waayna maartay wadankeena Soomaaliland way ku badan tahay warka waa la sheegaa in sixir iyo dad la waxaynayo waa la sheegaa laakiin arrinta ciidanka biliisku baari badan bay ku sameeyeen ilaa imikara waan ku daba jirnaa wixii ka soo baxana natiijadeeda waan u sheegi doonaa laakiin ilaa imika waxaan imika ka sii hor dhacay ma jiro arrinta cabashada xilbaa naga saaran maadaama aan ciidankii amniga baartaan baanu ku samaynaynaa dabagal badan baanu ku samaynaynaa wixii natiijo ka soo baxana bulshada soo bandhigi doona haddii alla ydhaa laakiin iminka wax allaale waxaan ka sii hordhegayay ma jiro dadweyne waxaan u sheegayaa ciddii wararka nooca ayaa heshaay ama ay ku dhacday inay noo soo gudbiyeen inay ciidanka amniga u yimaadaan ay hagaan
ay arintaa wixii ay ku ogyihiin ay ka bixiyaan maartay warkeega dhanka kale sheekh jaama oo kamida culimada gobolka tugdheer ayaa maalintii shalay sheegay in magaalada burco uu ku soo batay sixirka iyadoo siyaabo badan dadka loo sixrayo dadkana u soo jeediyay inay ka feejignaadaan mahad cali goodir star tv burco